تسليم صدوا براه بلشده مركز اجتهاد سيدة وحو السودان يا صومالي دو سيدة واستعمال يعني براه بلشده بل سيدة وحكولا مقدان إنه ما صدهاي ولكن قدر أديجي يو فرسمي قنكة بعد الشباب إن سدوا كلا اللي يستياشا يو كوتي في وحر المحلية هاي قلب ونكسن قميص ونكسن أيان لي هاي إن رنهانتي قدروا إنه هيدا يقدم بيسي براه بالشدة هذا الحين آدي آد بدن أصعبين بدن أي تدوينه هو دي سنين إنه حتى كعر كيسا براه بالشدة ضد بدن أو سي ما كي ضد كسكود عن قبائله معناها دي meelaan loo joogin xilli aan xaaladas in laga hadlo aan haboonin macnaha Soomaali markaan ahnay in qadaro waxa dhacda baraha bulshada markaan isdagaalmo in dagaaladeenii iyo ceebihii wixii ugu xanuunka badnaa in la isku adeegsado laakiin baraha bulshada dadka sameeyey xataa iskuma weydaarsadaan sidaan aniga aaminsanahay waan gartay marka laga hadlayo isticmaalka baraha bulshada Soomaalida marka laga hadlayo iyo tusaale ahaan qofka jooga Muqdisho oo isticmaala Facebook, WhatsApp, Twitter ki isticmaala, eemaha isticmaala iyo qofka jooga Mareykanka ama aan ka soo qaado Suudaan iyo Khartoum ma wax farqi aan u dhaxeeya marka isticmaalka aan ka hadlayno iyo baraha bulshada إنه ما صدها قدر سؤال عادي هذا في عنا يد ودسي إنه حاول حيا فرق عادي هذا وين إن صوت حلقة يا براه بالشدة أنا جا إنه وحيالها قارئ يعني كوبون بونينا أما وحيالها قارئ أنا جا إن أمهم كأهين أما أنت عندهم وقت يعني جهد يعني أنا قلينا صوت ده ناس أركي جرين حتى أنا نسكو كأنه حمان إيدوا ويد على هذا معلم يودن بيسي براه بالشدة وحلقوا هاي جبروا دلتي ودن كسودان إيه وحلقوا هذا الهي شيء كوين فنانين إيوه محيي هي تودد كلا وأوين أنت استقالين إيه حتى شيء كذي أنت كبح هذا إن محلي يجري فن إيه وحس تكبح هذا القبائل اللي سكوت تكتي إيه حالة دي آد وحماتي اللي سكوها بر بعضه معناها وحن كنت المامي وحس وحيا لا آد يا دو قلدن صوت ما في عنا إن ملي وناجي إيه إن حشمة دي دكتي أنت سكول على قليل هاين إن ملي دك الهور إني إني تهاي براب بشذا وأنا مالها أنا آد كون عبنا هاي أنا كده مقدم مركان قلو أنا ولا عسنا يعني كصبح حقيقة واي هاي aan waxa sheegtay in la isku habro wacdo oo qaab aan fiicnayn ay Soomaalidu isticmaalayaan barahi bulshada maxaa la gudbin marka sidee lagu gudbi karaa baa isleedahay waxa soo kale iyo wax la caynka aba ayno ma san tahay qadar waxa lagu gudbi karaa waxbiyaan hadd Soomaalidan inay ka tagaan qabaailka ama waxyaalaha ay soo dhaweynayo kale marka laba qof oo kale example ay isdagaalaan in qabaailii waxyaalaha soo kale ama la isku habar wacdo baraha bulshada ay la keeno macnaha ay laga ma gudbi karo laakiin baraha bulshada markii qof masaakiin ama qof xaaladiisa adag tahay lagu caabiyo qofkii xumaan keenay ay laga qabto ama laga xiro waxyaalaha soo kale ayaa lagu gudbi karaa laakiin intii habar ma joogtaa aba ma jooga intii lisleeyahay ma aaminsanaa in baraha bulshada inta dhibaatadu noocaas oo kale in loogu gudbi karo afartan istaadi saacan ka soo gudubnay tasliin waxaa jiray sheeko aad u qosol badan oo ah gabar fanaanad u dhalatay dalka Suudaan naada alqalam la yiraahdo gabadhaas aad baa loo bumbuuniyay sheekadooda 2 milyan oo qof ka badanaa ku xiran waxa la leeyahay kala bar milyan ahaan waaba Soomaali hadiisanba ka badneyn ragga Soomaaliyeed baa gabadha aad u bumbuuniyay aad u qaadqaaday u sheergareeyay iyaduna ay soo sheergareysay aad u mahadcelisay dumarkiina Soomaalid waxa la leeyahay halka waxa ka qaadeen de wax yar oo heenaasa bal sheekada ka waran qadara sheekada saxal aan ugu dambeysay oo faray kula jiray way dhacday waan arkay ana xataa qudhiida xataa tisliinahan waan ka hinaasay waxaan ku yiri qofkan fanaan ah hada aniga gabdho fanaaniin weyn oo joogaan waan haysanaa wayni ka qurux badan yihiin wayni ka cad macaan yihiin laakiin habartan waxaan ku yiri makeupka hadii laga dhaqi lahaa xaqiiqda la soo gaal lahaa aniga gabdho in makeupka ma keen bisadaan aad bay qurux badan yihiin iyagoo bla makeup aan wajiga chocolate bay leeyihiin oo ku yiri ana waan ka maseeraa ragga Soomaalida gabadhan waxaad ku aragtayna aan ku dhahay maama seertay ugu dhahayna igana jawaab ay ka dhigeen marka maxaa keen kara isleedahay maxaa keen kara waxa sheegtay in fanaaniin Soomaaliyeed oo gabdha ay noo joogan tusaale ahaan Soomaalidu waxay is barbardhig ku sameeyeen gabar la yiraahdo Safiya Tusmo iyo gabadhaas u dhalatay wadanka Suudaan faalooyin badan baa laga soo bixinayay anigu laftarkaygu markii aan arkay 900 commentyada la soo dhiibanayay waxa aad loo aamaniyay gabadhan reer Khartoum markaas fanaanada ah maxaad isleedahay ragu gabadhan way ku jeclaadeen oo intaas way iga dabordiyaan
قدر horta waxaan imey wax gooni aan hadda rag ku jaclaadeen aan dhihi karo malahan ko rag ba hadaan weydiiyey waxay leeyihiin cod macaan bay leedahay laba waxbiyan qof de stylekeeda aad iyo aad u saxday macnaha de iyadan sawir hayo camal ay way yara egtahay xoogaa marka jirkeedana inta badan aan wuu dadan yahay marka heesaha iyo sabradeedii muuqaaladeeda badan aan markaan daawad dulki kuba hore laga tago marka waxaan isleeyahay ragga gabadhan xoogaa midabkeedii casaanka ahaa iyo qaabka makeupkaada makeupkaa soo jiitana misana anay ragga soomaalida aad baad umahadsan tahay tasliin way hay barnaamijka baraha bulshada ayaa daawanaysan saaxiibyaal waxa igu soo biiray maxamed cabdullaahi dr zu soo dhawow sheekooyin badan baa wax ka weydiin doonaa madaxweynihii koonfur afrika sheeko la yaab leh ayaa ku dhacday laakiin sheekada hadda aan tasin aan falanqaynayn gabadha u dhalatay wadanka suudaan wax badan baad kala socotay dee baraha bulshada iyo adagii baa noo jooga bal sidii wax u socday soo dhawow qadar oo mahadsan tahay habeen waa salaamaya daawadayaasha barnaamijka ku xiran waxaan leeyahay galab wanaagsan baraha bulshada horta waa riwaayad aad iyo aad aadan u baahnayn inaad cidna aktar uga dhigato waada ka xista dhicin afar iyo labaatan ka sa waxaad awood u leedahay 8 hour oo xiriir ah waxaad cuntay waxaa cabta hadda aad heshay inaad sarirta ka kacay oo joodarigaaga iyo shahaagu ulka ku yaalla waayah maanta sheekada marka daawato sheeko kale kuu dhiibaysaa si fiican mararka qaar waxaa kumarkaa soo saarayna barnaamijka waa aragta wakti ka gala xulashadooda beenta maan aad iyo aad siday maaragtay ukala horeeyaan gabadhaan oo dhalatay xalay waxaan arkay gabdho badan oo soo quraya nimankii soomaaliyeed marna ma gabadha eritriyaana noo faanaya yaan xaasay dhacday eritriyaana la soo baa la faanfaanina warunta si fiican marna eritriyaana noo faanaya marna ma suudaanaysi aadeen markay nagala hadlayaana wax idin ka horeeya ma lahayn ugu sheekeyaan waa la isii qaanaa soomaalida waata ku maamaado nimaa taqaanayaantahay lama yiraahdo marka anigu waan ogahay rag badan oo maaragtay soo dhigayay sawirada gabdhahaas inay kuwo kaleeta la hadlayeen oo ilaahayeen aad iyo aad waa waxba gelina ku dilaynayaad aada marka lagu kala arki doonaa sheekada gabadhaasi oo maaragtay qofba meel uu ka fiirinayay tasliinna waa sheegtay waxay tiri raggii soomaalida waxay tiri makeupka jitsi sifiicanmalihii soomaaliya dhan waaba si u yara xanaaqeeno haddee waa in xaal la siiyey miday ha in xaal la siiyo oo laga xaalmariyo marka sheekada kaleeto qadarabo qasalka mudan waxay ahayd madaxweyne dhan shay laga xaday haye shir jiraa idin la daawadayaasha sidii arki karaan waa madaxweynaha south africa sawirkiisa waa kaasa isla ipadkaas hortiisa yaalla waaba islagii laga hadla booqasho ku maraaye maaragtay caasimada wadankaasi xilloo booqasho ku maraaye ayaa waxaa laga qaaday qadarow ipadkaas waan la gartay deedna markii uu booqashadii dhameeyey uu dib maagi u noqo ayuu wuxuu waayey ipadkiis waa markii hawshiis dhimco inuu baxo ninku wuxuu tabayaa dunyada madaxweyneyaasha mugtahay dad gacanyaraa baa jiro walba maaragtay aad iyo aad marka dee iyadoo lagu wado ayaa araggaagu wixii uu la shaqeynaya oo aad mobeelka hayay iyo kii maaragta boosada lacagta isha la raacaysa qabirig jiray in kale ninkan marka dhalinyaradii iyo dhowrka xabaaheeda ee garbihiisi socotay ayuu wuxuu ku waayay gacmahooda ipadki waan karta deedna waa istaaga wuxuu ku yii mee ipadki markaas adaan kugu ogey inuu khudbad ka jeedaayay dheer fahmayn telefoonka adaanba kugu ogeyne anaga sida noo weydiinaysaa haye meeshii sidaasoo kale ugu saarnaa ayuu ku iloobay deedna horaa looga faa'iidaystay
وحكي وح وبلن أيدت كرادين هاي المشا وحياة معلومات وتشي معلومات كأذ يا بدعويني ما يودنك عقها يسيرها ما عرفت بكتير المشاس بكتير دتك مرك دولد وحيلة هاي قفكي الهلا كان معنا إسكس وكان دولد وعمل مرنيسا واو لكن هدي أكين ويس أبارتا تروس والقطب قالوا صقفته عن قبل كل I'm going to go to the house. مدحوينها مرايكنك جون بايدن او ديارد مركو أفوري 3 تايمز وكفا معنا سدح جارو كفا انتو ديارد سيفوري وطرن ترال انو كوان الداء مفتح سدح جارو ترن ترالا مركا لاتو حقالدو هذا الهي مدحويني هوري مرايكا دونالد ترامب او ترانسمي او شركة غيب قليسي ماذا لبدا كربوت كتابان اي ايو كلا دور مستعمالي والباه انتو مصدق راو واحد بضانو واحد بضانو حديد جيبكا عمسا لوقلي ورسوق مانا ورسوق مانا اي هوين اي دي كلا ترمل كهي ستي انقل ماركا انقل ماركا اي ادنا انتي ماركت سول او الرسالة بريتني كوفايسا ماركا وحيا وعجيبا وحيا ضحكيسا مرحب مشيدي marka ninka odayga madaxweyne South Africa waxa leedahay waxba ku dhacay waxa ku dhacay shee South Africa oo ka soo kasmirnaa yaa ana soo marka ninka odayga wax soo suuciliya hay fat ka oo aad oo qurux badan waad qosliya markii oo helay waay qosalka miya South Africa alaala لا مين هاي بفتشي بل بالبادية سعلية سهرة سهرة بل برين لدي قدسي واي هاي أدبو مع سيهاي محمد نوا مع سنة وكاغم هاد علينا يا سيدة غروح لبضان واد برامج كاينو غلاق القادة تيقونا لدكي برامج كاين سلسو قارنين تاسا ينقصوك بقوين يا برامج كي براها بلشد وحانو ماد علينا يا صحيب كاين محمد برامج كاين غلاق قلي وحان سيدة وكلا ينام هدي سيسكالا صحيب كاين حبيب أفر سمد إنو جوي بريمير بانك waxa uu ku keenay appka Premier Wallet marka aad ku shubato taleefankaaga Premier Wallet waxa aad markiiba noqonaysaa maamulaha ugu wanaagsan ee lacagahaaga wax ku iibso Premier Wallet u dir ama lacag ka hel asxaabtaada ku bixi biilasha iyo qarashaadka waxbarashada lacag kaga shubo ama ku wareeji account-kaaga iyo kaarkaaga Premier Bank intay in ka badanba waxa sii dheer degdega ammaanka iya fudayt ka adeksi gisa Premier Wallet. Lasso dag hadda o hormari noro shaadar daqale.